halkani waa magaalada Hargeysa kuwanina waa dhalinyaro iskudus soo abaabulay waxaana gudaha magaalada Hargeysa ka bilaabeen barnaamij iska wax u qabso iyaga oo si tabaruucada u nadiifinaya goobaha ka muuqata nadaafad darrada ee magaalada Hargeysa taaka ayaan kula kulanay xarunta dalka looga arimiyo iyagoo markaasi ku guda jiray nadiifinta ridda hore ee laga galo madaxtooyada Qadara Jibriil iyo Ayaan Cadiid Ayaan Kaaba oo ah laba dhalinyaro ah oo ka qalin jabiyay jaamacadaha dalka waxay nooga warameen sababta ku kaliftay inay xilligan bilaabaan barnaamijkani oo ah mid iska wax u qabso kaasi oo ku diifna yaan goobaha ay ka muuqato nadaafad darrada. Assalamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh. Saaka subaxnimada hore waxaan bilownay barnaamij la yiraahdo iska wax u qabso. Anaga oo wiliin laba hablooda kaliya taa. Yaani inaad iska wax u qabsata ma aha inaad wax weyn sameeyso. Bulshayna wax u qabato ma aha wax buuran inaad sameeyso. Laakiin waa inaad ka bilowdo wajahaada waddankaaga laga dheehanayo madaxtooyada. Marka waxaan aragnay meel kamid ah madaxtooyada wada dhasa calankii Soomaaliland wada dhasa. Maxaan kaleen qabsan karnaa hadii calankeenu wada dhas yahay? Marka hawshaasan ugu kaliftay inaanu hawl bilowno iska wax u qabsa aanu dhalinyartana bilow u noqono anagu si ay cid walba iska wax u qabsay sameeyso marka waxa jira dad kula yaabaya imankooda weyn halkan ugu yimid waxa ugu dhinaa lacag baa leedin siiyay dad badan waxay ku oranayaan runtii waa fikir wanaagsanaad la timaadeen oo barbilo u ah dhalinyarta reer Soomaaliyeed uu dad madaxweyne hore ugu dhawaaqay inay sameyn doono iska wax u qabso marka intan wax weynba ma aha laakiin meelo badan bay ina sugeen iska wax u qabsan kaga sameyn karnaa dilaa yiraahdo hawshan waxay nagu dhaalatay maalin maalima kamida aniga iyo gabadhaasan saaxiib ka nahay inaan bal anagu iska wax u qabsan ka bilowno wajahaada ugu horeysay ee Soomaaliya laga soo galiyo waxaana weeyaan dameesha kaliya tii cid kasto in casuunaa soo galiso hadii calankeenii wada dhasala arko runtii ma aha wax wanaagsan wanaagahay waxaan wadnaa shaqo ay lahayd maxay ahayd dawladda hoose laakiin demha ilaan anagu hadii aan arkayna anagu wax qabano wax weyn lama aha marka waxa weeyaan hawl yar laakiin se waxay muhiim u tahay in gaadho gudahaan wadanka oo dhan taliya ciidanka madaxtooyada ayaan ka qaadanay igna ah inuu inta yani ogolaansho ah inaan sameyn karno waxan oonan de amniga aanan ku xad gudbin de amniga way dad askartu waxay joogan meesha in amniga ilaaliyaan deetana uu nagu farxay runtii aad buu noo soo dhaweeyay waana qofka kaliya tahay moral fiican isiin ugu waxaad sameynaysaan waxaan hore loo sameynin waxaad sameynaysaan wax ah yani iska wax u qabso barbilowgeeda ah marka hal fariin uma diraya dhalinyarta reer Soomaaliland anigu waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa ka baxay sanadkii dhawaa yani inaad wax wadanka u qabsato ma aha inaad kursi fadhiisato anigu jaamacad dhameeyay ina ma fiiqadaana ceeb ma aha ilaa wadan kale laakiin wax u qabtaa wax weyn aniga ilaa bulshayna wax u qabtaana runtii ma aha wax weyn waa maasan tahay walaalo waana inuu mahad celinaya dhammaan warbaahinta iyo taliyaha ciidanka waliba qaybta madaxtooyada oo noo ogolaaday inaan hawshan qabano hawshan waa iska wax u qabso dhalinyartana ma yaqaanaan iska wax u qabso laakiin hawshan waa iska wax u qabso maalinkii arbacadii anaga oo marayna bartan goobtan ayaa waxay indhaha ayagu qabteen anagoo halkan mareyna anaga iyo Khadra astaanta calanka waliba qaybtiisa cadaanka ah oo dhas madoobeeyay kadibna wadaninimo ay gashay kadibna waxaan keenay fikir ah inaano aanu dhaska ka bin hadaan wax kale aanu qaban karo weyno waayo gurigiina baad ka shaqeysaa saad gurigiina aad u joogto un badalkana aad ku nooshahay kadibna hawshaasaan ugu dhalatay inaan sameyno waana noo suurta gashay idanka Ilaahay saaka waxa ka bilowdeen sidaan arkayno waa qasriga madaxtooyada miyaanay ahayn inaad qasriga marka laga tago inaad ka soo bilowdaan meel kale oo waayo halkan waa barbilow waana fiyaaradii wadankeena dadku markay yimaadaan halkan indhaha ku dhufanayaan waxa weeyaan astaanteena calanka oo waliba qaybtii saacadmo ku dhaskaro ay madaw isku bedeleysa waana rajaynaynaa talaabada ku xigta inaan mid qurux badan noqon doonto dhammaan shacabka weynaha reer Soomaaliland ay ku farxaan maalin ama laba cisho ayaaba noo qorsheysan maanta haddii aanu ku dhameynin alxamdulilaah berina waan ku darsan karnaa maadaama idamaanu ku haysano taliyaha ciidanka yani madaxtooyada markaanu dhameyno meel kastoon is leenahay isha way qabanaysaa ibni aadamka ama dadyowga caalamka ka yimaada baanu ka bilaabaynaa ilaa iyo inta aanu ka gaadhino dhalinyarna bedesha oo aanu ku nasilno mooyada inmayno hablahani way wanaagsan yihiin si fiican bay u shaqaynayaan dhalinyaru si fiican bay u shaqaynaysaa dawladda way garab taagan yihiin maasha allah lagu jira waa dhacdo ku cusub somaliland waana markii ugu horreysay dhalinyaro iskoodisu soo abaabulay ay bilaabaan barnaamijka iska wax u qabso ah
آذن عديد. سومالي نيوز هرقيسة.